xildhibaan maxamed cismaan bulqaas oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaaliland ee deegaan doorashahaan laga soo doorto gobolka sanaag ayaa waxa uu sheegay inaanay gelayn doorashada golaha wakiilada somaaliland ilaa inta laga heshiinayo. Waa siduu hadalka u dhigee arrinta saami qaybsiga oo muran badani ka taagan yahay. Xildhibaankoo maanta deegaanka damalo xagarle oo ka tirsan gobolka sanaag kula hadlay saxaafadda waxa uu soo jeediyey in xukuumadda looga baahan yahay inay door muuqda ka qaadato arrimaha doorashooyinka, waxaana uu ka warramay kulan uu deegaankiisa halkaasi kula yeeshay iyo qodobo ka soo baxay. Waxaana uu yidhi, maanta waxaanu halkan ku qabanayaa arrin kaga hadlay shirkii khaatimada ahaa ee beesha baahawadaagba hooslabeed oo ka dhacay damalo xagare oo beryahaba ka socday oo aan mago afar gaaliya ku bixinaynay oo ay si fiican noogu dhammaatay ayaan maanta kale ambabaxaynay ergeli ka timid gooyinka tuulooyinka deegaanka u dhashay. Hawshaasina si fiican bay noogu dhammaatay runtii ilaahay xamdigiisa. Hawshaas jirtay dadkiina waan kale ambabaxinay, dadkii magaha nagu lahaan waanu khaarjinay, ribahoodii sax baanu ka dhignay. Marka arrinkaasi saas guul buu noogu dhammaatay, ma garatay. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta saamaqaybsiga. Arrinta saamaqaybsiga runtii arrinkaasi oo hageyse ka socda beryahanba dadku way u dhegtaagayeen, way maqlayeen waxyaalaha laga sheekaysanayo hageysa. Saddex isboos xaafid inay hawlogodaan oo go-aano gaadheen ayaa la shegsheegayay. Dadkii markaanu tashannay oo is aragnay oo iswareysanay, hawshaa iyada dadku waxay soo horjeestay, ma ogola. Dadku waxay leeyihin soddon sannadood oo dambe oo dhacah iyo boo ma yeelin iyo afduur oo laiska haysto saamiqabsigii dadku lahaa, hadday tahay mushaaricdii waddanka, hadday tahay xilalka waddanka la wadaago, hadday tahay xildhibaanadii baarlamaanada iyo dowladaha hoose. Waxaas hawshaa iyada aad baan u falqaynay gudaha dibadba arka iyada reerku ma ogola ha wareerina. Saddex nin oo isku xaafadii anaga noo qaybin maayaan oo noo heshiin maayaansudhiibi maayo hebelwaadna dadku waa beelaan u nahay, beelaa lagu qaybsanaya gobolyo deegaanaan degannahay, meesha wax kala goyn kartaa annaga weeye boqol jeer baan idin sheegnay anagu hadday idin daloolaan maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega e-dahab.